بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دابا ديا كسر دابا أيرو تي في يبرنامج جارا مانتا وأنا كجهل دونا الرماة مهمة أين تهاي برشة الصومال الميلج جكتب إني واحد بدن كو جادان برنامج كان جار كا مانتا وحيو مرتيا رقعدا سياسات نين أكتيفيستا برشة الصومال عادو تقانو مدن دعاء يوسف أو كم قدر سيجا كان مدا هالدور كصومالي دكان ودنا كان إنجليزكا مدن الدعاء مركان سود ويو استغى إنه يرشيك دونا وحير إنترودكشن أو قصة لسان خفك ويهاي دعاء كسر أيرو تي في أدي أربع أفران أمة سنتهاي وسلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا كلوا سلام يا مشهد الصوماليات وملك الساعة والنقطة ونيسا كنتين وفرصت قارية وعندوني إن كل وذابو أريما عندوني إن الويكل صوص على أنا وحكا قبل ما قاعد ودعاء حس يوسف وحنا أكتيفيست وحنا هجامية حزب دوكسي أما دوكسي بارتي وان أساسني لبدي يكون يلحي طلنكي وانو أساسني برشيد الصومالية دالكي كولي بان دينو غلاي الحق وحبار الشرع عفماتك إيو سنانتا اجتماعيك وحان إمبادن آنو أفايانو أحاين أما عضو عن برشيد الصومالية ودنك يوكي إيو كوة ددك الصومالية دالكي بديس كولي بان وحان كلو أحاي أكتيفيس بلي وحان ودكا كخبتا وحضا عن حلقتا عميقيو سأل يوسف علي وبشد الصومالي ذي تقانو وحانو لنا حفيس وحانو كلنا حفظ أكتن وحانو متلنا بشد الصومالي ذي قد كان وحال لنا ذا organization كا و community advocate أما advocacy وحويان إنو سيد اللوير كيو كلماتي community الصومالي ذو جس دورد دلالة فري السنة ما بقولي صدح عروره إنك بلبن كسر عن وده كيو كي حبسي ذوان تقنا حق جوريا لفتقو ده ده بدن آب اللي بعت السنة يا رح كلا خبرني وده كينا وحندونينا عشان يطلع كي السنة ربي يطلع كي السنة إذا ماذا هو أنت أفريقان كاي وده كجوجي إنه يعني إذا ماذا أنا كسر والله صعب تاني نيتوبيان كوي وده كسر قال لبدي كوني لحدي لبدي كوني تدربي إن بدن يجوجي دنا تكي كسر بان كمدا oo ilaa waqti aan tagna oo bulshada Soomaaliyeed mar walba ma aragtay baraarujin iyo in ay midoobaan madaxda Soomaaliyeed kulli wan ka sheekeyn doonaa insha Allah wad ma san tahay soo dhawaan okay way yahay mudan ducale wad baad ma san tahay dhawaan waxa dhacay 15 bishan aan ku jirno asbuucii hore banaanbax ballaran oo aad ka sameysteen afafka hore ee safaarada Kenya ay ku leedahay wadanka Ingiriiska banaanbaxasi wuxuu daarnaa maxaydii kaga yani maxaad meeshaasi guul oo kasoo hooyeen sidee wax u dhaceen yaa idin yimid soo dhawaa markale abranaadii aad ma soo tartay maalintiina soo waxday barnaamijka waxaan jeclahay in bulshadii markaa ay live nooga daawanaysay AyroTV ma ahayn markii goreysay aanu nimid oo aanu ka qeylinay safaarada wadanka Kenya ilaa 2019 markii Kenya bisha October ay si qalad ku soo gashay dalka Soomaaliya taas oo runtii controversial wax la dhaho isqabsi ahay adeen qulay baraxii ka joog waxaanay raisul wasaaraha oo markaas ku qabsadeen oo nina u lahaa Kenya si qalad wadankeena ku soo gashay nina u lahaa may legitimate yahay halka ay ka soo bilaabatay sadan socotaan walaalayaal ilaa maalintii Kenya soo gashay ilaa maanta dad aad iyo aad u faran kumanaan kun oo Soomaaliyeed ah kumanaan kun oo Soomaaliyeed na barakacnay ku sameeyay xoolo Soomaali way baabisi business ragii lahaa oo ay ka mid yihiin qolada telecommunication ka magacooda iga maqan qolada Somtel baa leeyahay iyo qolada kale ee xamar joogta inta waxa laga baabiyay tawaradii la leenayay aan codadka marka dhibaatooyinka Kenya ilaa maalintii soo gashay oo ahayd 2019 waxa la anagu aanu istaagnay 2019 waxa ahayd in Kenya ay sheegtay badda Soomaaliya maalintaas ka soo bilaabnay iyo maalintii ilaa maalintii 2019 bishii weeki hadda la soo dhaafay dadka Soomaaliyeed mar walba waxay ku jireen inay maareeytay ay ka dhidhiyaan dhibaatooyinka Kenya kuwaas waana qalad weyn oo wali taagan oo
madaxda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay wax ka qabato hadday noqon lahayn joogitaanka ciidamada iyo xiriirka ay waayahay banaanbaxaasi runtii saad sheegtay ma cusbo, waa mid hore u soo jiray. Waxaanu arkaynay bulsho aad u badan oo Soomaaliyeed oo saad sheegteen isaga kala yimid daafaha wadanka Ingiriiska ama gobollada iyo deegaanada ka kooban yahay. Qaabkii aad u mudaharaadaysayna sidee ilbaxnimona way ahayd, ma la kulanteen madaxda safaaradda wax dhambaalla ah ama wax yani qoraal ood u gudbiseen ma jirtaa, bal siday dhaqdhaqaaqa iyo siduu ahaa bal annagay bulshada nala wadaag. haddaan taariikhdii dib ku celiyo 2016 bishii Febraayo 17-keedii dad ilaa 600 ilaa 800 oo qof baa isugu yimid. Waxaanu berigaa u gudbinay petition aanu kaga cabanayno dhibaatooyinka ay ciidamada Kenya ay ka geysteen Cadcade iyo meelo badan, maxaalee Buulaxa oo meelo badan oo adigu dhulka Jubbaland la yidhaahdo ay ka geysteen. Runtii ninku waa naga diiday markii hore, laakiin markii dambe wuu naga aqbalay. Sidaasoo kale ayaa maalintii dhaweyd arji codsiya oo lagaga cabanayo dhibaatooyinka Kenya ka wada gobolladaas loogu gudbiyey, inkastoo runtii ay aada u baqayeen. Waxay u yeerteen ciidamada poliiska 3 nin oo mootooyin wata ayaa yimid, deedna ninku markii hore waa diiday, laakiin markii ninka poliiska 3 nin poliis markii yimaadeen way arkeen inaan meesha haba yaraatay shaqaaqad aysan ka jirin ama dagaal ka jirin ama dad markaa iyaga furaad ku ah khatar ku ah inaanu jirin. Dadna waxaa dhacday markaa inay aqbalaan oo ay qaataan, laakiin waxaan la soconnaa marnaba iyo annaga noomaysa soo jawaabin tanna kama soo jawaabayn. Laakiin fariinta meesha loogu qoro dadka gudahay la xaajoodaan inta badan, annaga naguma soo noqdaan, laakiin dadka gudaha jooga way la xaajoodaan, way la hadlaan, waxay isku dayaan inay arrinta dejiyaan. Laakiin in reality markii loo arko afrolo akhi waxa weeye, ilaa dadkan wadanka laga saaro oo Kenya xiriirka loo jaro, ilaa waxay u baratay waxaa la yidhi bahalka waraabuhu hadmarku hadduu kusoo gaaro meelaha jilacsan buu kaa cuna. Marka Soomaalidu waxay noqotay hilib weerya oo aan dhaqaaqaynin, hadda waaba la yaabin yihi ma dadkan soo kacay, ilaa madaxdii Soomaalidu waa hurda shacabkii dalkii joogay meelaha maaqaadin cagariyi dhulkaasi Muqdisho wax dhaqaaqaay male, Hargeys wax dhaqaaqaay male, Boosaas wax dhaqaaqaay male, Giro wax dhaqaaqaay male, isoo qaba dhulkii Soomaali gaalkaxay wax dhaqaaqaay male, Giiraan wax dhaqaaqaay male, West male, isoo qaba Jubbaland wax dhaqaaqaay male. Marka dhibaatooyinka markii Kenya waxa weeye hadday arclade action ama dadkii dibadda jooga ay inta badan yaa xoreeyay dalkii, waxaa xoreeyay kuwa qoriga wata, waxaa kasii badnaa dadka dibadda waraqaha u gudbinaya. Waqtigii uu meel sanaa wadanka Soomaaliya soo galay oo magaalada Muqdisho ay kubanaysay, yacni dowladda Ingiriiska every single day ama every single week buu daahraadaya jirjir. Sidaas ayuu meeles uu ku yiri war dadka dibadda iga adkaaday maogu dadkii gudaha waan ka adkaa. Marka dhibaatada jirta waxaa madaxdii Soomaaliya waa hubta, shacabkiinu waa gubanaya. Hadda waad arkaysay gabdho sidaad ka arkaysay telefishinada ama media in gabdho la kaxaysay. Hadda ma hawshu hadda ma bilaabo waqti hore ayay horo bilaabay. Marka guud ahaan maalintii si wanaagsan ayuu noogu dhacay. Haddana waxaan rajeynayaa insha allah midkii midka si wanaagsan inaan sameyno haddii ilaahay raali karo. Waayahay qodobkan hore waanu soo noqon doonaa. Waxaa jira dhowaan inaad iclaamiseen arrin kale oo mudaharaad 20-ka June oo bisha ay ku jirnay tahay. Mudaharaadka 20-ka June muxuu daaran yahay, maxaa ku saleysan yahay, muxuu kaga duwan yahay kii 15-ka dhacay ee bulshada ku daawanaysa iyo dadka hadda online ku jira? Dad badan baa ku weydiinaya waa goorma mudaharaadka, bal arrintaasi falcelin naga sii. Laba munaasabadood ayaa xambaarsantay. Waa marka koowaad ee 20-ka June oo ahaa 1960-kii way kasoo wareegayso 16 sano. Munaasabadaas waa markii Ingiriisku xornimada siiyay waqooyi. Midda labaadna waxa weeyaan in ciidamada huwanta ee loo yaqaan African Union guud ahaan oo dhan lama kala reebayo in dalka Soomaaliya ka saaray. Waxaan ku talagalnay inaan shaqsi dambe oo Soomaali ah ama ha noqoto kuwa cirka laga weeraro ama kuwa dhulka laga weeraro. Ciidamada Kenya targetkayga maanta ugu horreeya waxa weeye in ciidamada Kenya dalka laga saaro, in lacagta laga jaro. Waxaan doonaynaa Prime Ministerka wadanka UK inaan petition u geyno, aanu kaga codsanayno in dowladda UK ay ka joojiso wixii
maaragta caawimaada oo ku saabsan military wax humanitarian ma joojin karno, way diidiyeen waa la socdaan, laakiin wax military support inay ka joojiyan. Number two, waxaan rabnaa inaanu wax la yidhaa non-violation, inaan dowladda Ingiriiska ka codso inay ka qayb qaato in dayurada oo bahalka ama halka habta ha noqdeen ama ha noqdeen kuwa wings kale inaanay ama miigaga sidoo kale ama jetska waxaa la dhaha fighters kuwa lagu dagaalamo inaanay eriyada ka dagaalamin. Labadaas saddexdaa waxyaalood baan doonaynaa insha allah, iyo inaanu laftigeeda MP-yadeeda laftigeeda aan cadaad isku saarno in arrinta dowladda laftigeeda ay ka codsadaan in wixii mucaawinaha oo la siinayo in aad looga fiirsan, waayo lacagtan waxay dilaysaa dadka Soomaaliyeed ee gobolladan jooga. Marka waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaato, in dowladda Soomaaliyeed ka qayb. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in magaalada Muqdisho waxba maanta aanay ka jirin, inay Hargeysa waxba ka jirin, inay Garo waxba ka jirin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ama magaalada Kismaayo aysan waxba ka jirin arrintaa, ama madaxda Soomaaliyeed aan maanta ka hadlaynin dhibaatada shacabka maanta haysta. Ma ahana 11 sano ninkee maanta yeelayo Afrikaana dowladda Soomaaliyeed dayuuradeed baa intay la timi bungaraynaysa muxuu ahaa qayb ka mid a Kenya ama Tanzania ama Uganda. Tan waa sharaf dhac weyn oo madaxda Soomaaliyeed maanta aan ku eedayna. Meesha rabaan ha joogeen. Waa arrin loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay u istaagto oo aanay qofna aanay uga baxin. Anigu maanta kuwa maanta baarlamaanka ku jira qabiilkayga aniga ima matala. That's why aan u sameeyay xisbigan leeyahay xisbiga dugsi oo nagu talagalay bulshada Soomaaliya inaan ku mideyno oo nagu talagalnay difaaca dalka Soomaaliyeed. Anigu waa suu ka yimid rag casooni Soomaalida waxaa tiraa raastambooni raas casay maaha intaaba ilaa iyo Jabuuti ku dar. Anigu intaasoo dhan ilaa iyo Soomaali Galbeed ku dar qoladaga ugadi ama NFD anigu dadka Soomaalida xerada ku jira oo dhan waa ii Soomaali. Haddii dowladda Soomaalida ay dhaba noqotana de shaqsiga Soomaaliga maalkiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa dowladda aanu doonayno taa wey insha allah mustaqbalka in bulshada Soomaaliya loo casa. Ma aha dowlad aamusan, ma aha dowlad Kenya daba joogta, ma aha United Nations daba joogta, ma aha dowlad ka baqaysa qarbiga iyo wadamada carabta. Dowlad waxaa la rabaa sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale oon dictator ahayn oo dadka aan ku xukumaynin yacni qori caalidi. Laakiin la doonaya bulshada Soomaaliyeed haddii ay doonayaan hadda gabdhahan kiya lagu goosanay yaa ka hadlay noqon Soomaali wey aronkaya meeshay ka yimaadeen. Hooyada Soomaalida ee Kenya lagu googoosanay ama dhalinyarada Soomaaliya Kenya dhibaatada lagu geysanay ama kuwa la abduubay ama kuwa abgada ama bulaxaawa ama jubaba iska wada dhahoodhan dadka lagu dhibaataynayo adeer mas-uul waxaa ka ah dowladda Soomaaliya. Maantana dowladda Soomaaliya afka ka cabantaa. Runtii waxaan isu daraa baarlamaanku inay mar walba ku taagan yihiin dowladda oo aanay nimanka baarlamaanka sheeganaya aanay ka hadlayn. Niman waxaan maqlayaa xataa Eritrea caaya Eritrea ragba caaya Eritrea hatageen ha soo arkeen Eritrea 30 sano 30 sano ayay maanta dowlad tahay. Eritrea maanta ma jiri lahayn haddii aanay Soomaaliya hal maalin ayaa nin madaxa wuxuu ii sheegay hal maalin in dowladdii Soomaaliya ay 60 taangi u rartay Eritrea. Waxa qof walba oo Soomaaliya waxaan rabaa caawa halkiin aan uga sheego qof walba oo Soomaaliya ha ogaado haddaa adigoo Soomaaliya Eritrea ka degto inaan hotelka lacag lagaa rabin oo kan baska taxi aanu lacag kaa rabin oo kan baalashka aanu lacag kaa rabin leanna wixii dowladdii hore ama shacabkii Soomaaliyeed ama madaxdii hore ee Soomaaliyeed yacni caawimaadii dadkii Soomaaliyeed geystay waxaa ka mid ah oo aan rabaa caawa halka inaan ka mishkilay reer galbeedka dad badan oo Soomaaliyeed maanta ku nool waxay ka fakaraan basafoor baanalsi ama British baanalsi Soomaaliya kuris Soomaalidu inta Eritreanka siisay ama dadkii Ethiopiaanka siisay ama Kenyaatiga maanta dadkeena laynaya dadkii xorriyadda kusoo dhaweeyey waxay ahaayeen dowladdii Soomaaliya. Marka ha ogaadeen dad badan baa maanta Eritrea ku haya war Eritrea bal tago soo eg. Eritreana waa wadan shaqsi kasta oo Soomaali uu tago uu ku nabadgelayo oo uu sharaf ku dhex noolaanayo. Kenya lama mid aha, Ethiopia lama mid aha, Jabuuti xataa ku dar lama mid aha, wallahi beni mashi Eritrea waanti madaxda Eritreanka waa la kulmay in badan baan tegayay waa engage karayna maanta anuu faalayna haddaan safaaradooda anywhere in the world aan maanta tago waxaa laygu soo dhaweynayaa
because wixii Soomaalidu ay hore u sameysay. Marka waxaan codsanayaa inay madaxda Soomaali iska dhaafto. Eritrea waa faqri, Eritrea faqri ma aha, waa dadan dadka baryin. Shacabka Eritreanka lacagtiiga wadankooda u dira, Amerikana ma baryaan, European lama baryaan, international community kama shaqeyso. Waa wadan xor ah, madaxweynuhu waa xor, shacabku waa xor, madaxdu waa xor, annagoo kale maaha oo dadka beegaraynan maanta oo dhahayna America waxaana siiso, European lacagta bixiso, waxaas adduunka ma jira. Marka runtii waxaan rabaa halkan inaan runtii aan uga mahadceliyo dowladda Eritrea aan dhaho naga raalli ahaada madaxda Soomaaliyeed ee cayd wada ee baarlamaanka weliba ah ee cayd samayna cayd iska dayaan. Mid kale Kenya aan soo noqdo, Kenya waxaan doonaynaa oo maalinta Banaanbax aan doonaynaa inaan Kenya cashar u dhigno ah inaysan dalkan dadka Soomaaliyeed ay difaacan doonaan. Wayahay mudan ducale waxaad sheegtay dowladda Ingiriiska inaad doonaysaa inaad u bandhigtaan in dhaqaalaha xagga ciidamada ama amniga Kenya la siiyo in laga jaro. Arrintaasi daraasad ma ku sameyseen, ma ogaateen dakhliga dowladda Ingiriiska ay u qoondaysay inay siiso ciidamada ama ku taageerto dalka Kenya? Niyo may, laakiin waxaan anigu ognahay waxaa dowladda Ingiriiska iyo wadanka Kenya waxa ka dhexeeya dhaqaale. Dhaqaale fara badan ayaa la siiya oo ah la dirirka argagixisada. Waxyaalaha Soomaaliya maanta nalogu gambado oo dhaqaalo badan ama Maraykanku ama Yurubiyaanku ama wadanka UK ay ku bixiyaan waa la dirirka argagixisada. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay daawan doonto in arrimaha laga feejignaado laftigeeda. Dowladdii Soomaaliyeed runtii waxaan maanta ku dhaliilayaa oon dhaliilayaa inay arrimaha waxba ka qabanin. Waxaan la yidhaahdo eedayntan dadka Soomaaliyeed lagu eedaynayo argagixisada. Kenya dhibaatada ay maanta ka wado dalka Soomaaliya waa argagixiso. Ma arkaysid dowladda Soomaaliya kama jiro, wasiirka arrimaha dibadda ma hadlayo, wasiirka warfaafintu ma hadlayo, nin maanta ka hadlayaa ma jiro. Waxaa la rabaa markii adiga aad fiili jaraa'idada Kenya ka soo baxa, wallaahi waa diyaabe ama Google garee, yacnii arrimaha Soomaaliya terrorism wax ku qorban, waxa kuusoo qora intaas waxyaalan baa kuusoo qoran. Laakiin dhibaatada ay Kenya ka wado haddaad internetka maanta gelisa hal mid kama imayso. Marka dowladda Ingiriiska waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed argagixiso maaha, shacabka Soomaaliyeedna fred kuma aha Kenya, Britainna fred kuma aha, adduunkana khatar kuma aha. Marka waxaan rabnaa arrimahaas inaanu engagement la sameyno dowladda UK, wasaaradda arrimaha dibadda hadday noqon lahayd iyo hadday prime ministerka labada noqon lahayd. Soomaaliya waxay jiraa arrimaan haddii hooyadi wax ma siiso. Waayahay waxaynu ognahay mudane ducaale saad sheegtay ama sida caadiga ah dowladda Ingiriiska wadanka Kenya ogaxanteedii baa taal dhaqaalaha wadankaas ku jira. Inta badan dowladda Kenya leh siyaasad gaamurtay baa ka dhexaysa, waxyaabo badanoo waxaa jira oo Kenya aysan mar walba ay door weyn ay ka ciyaar dowladda Ingiriiska. Dhinaca caama laga yaabaa inay idinka xagal daaciyaan, mise waxaad isleedihiin sharciyada wadankan u yaala u mara bal arrintaas ka warqabida? Arrintaas waa arrin jirta, laakiin waxaan iska indha tegi karin wax la yiro human rights. Inta badan waxay ka hadlaan dowladda UK waa la socotaa, waa dowlad qani ah, waa dowlad weyn, waxay ku jirtaa five members of maxaa la yiraahdaa United Nations oo veto gale. Laakiin saasay tahay wadankan hal mid maanta aan ku xushmeeyaa. Markaa sharci kula jaalan jigooyo waa la isdhegeystaa wadankan. No matter prime ministerku waa nin Ingiriisa, laakiin markaan arrintan u qorno uu kasoo jawaabaya, arrintan u sheegnana kama ilduufayo. Marka waxaan hubaa at least codkaygu inuu dhagaha prime minister ku dhici doono, indhaha cabinetka inuu ku dhici doonaan, in arrintan wax laga qaban doono. Aniga taasaan kuu sheegaa. Laakiin hal problem oo dadka muslimiinta ama soomaalida leeyahay jira ayaa isku maqan. Soomaali problemka ugu horreeya maanta ka baqa dowladda Ingiriiska ma baqayo inay waxla qabato, inay waxla qaban waayo. Dowladda Soomaaliya maanta waxba ila qabanayn. Dowladda Soomaaliya haddii wax ila qaban lahayd, nimankan Ingiriiska wax ila qaban lahayd. Marka waxaan ka codsanayaa kuwa maanta jooga ee dowladda iyo kuwa maaragtay soo socda ee doonaya inay dalka u tiriyaan inay ka fakaraan inay mas-uuliyad ka saaran tahay ilmaha maanta dhashay, kuwa dhalan doona, iyo dadka hantidooda. Dowladdu waa inay Kenya maaragtay sida Ingiriiska aanu hadda aanu challenge-ga ugu jirno oo petitionka u qorayno waa inay la kulanto. Hadda waxaan maqlayaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu
diplomatic relationship in the Sudan. Ahmed Cina Soomaaliyeed ama dawladda Soomaaliland ka codsanaya caawa in aan Kenya xiriirkeeda la soo celin ilaa ciidamada Kenya dalka Soomaaliya kala baxa. Number one. Number two, ilaa ay joogto ilaa qof walba oo Soomaaliya uu safi waxa la yidhaahda safe and security uu ku helo wadanka Kenya. Labadaas in la ilaaliyo. Hadday doonayaan qaadka Soomaaliya dib loo soo celiyo, waa in aanu ka helnaa isbeddel lacag, maa ina xashiish intay noo keenaan ay haddana maaragtay lacag millions of dollars sanad walba naga qaatay. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya intaaba waajib ilaahay dul saaro. Hadday sameyn waayeen waxaan leenahay adaa reer albaabka ka baxa, rag baa halkan jooga, Ingiriiska cunay beenna ma aha, nimanka Kenyaatiga casar baan dhaafsin leh, nimanka Kenyaatiga walaale Soomaali xataa qaliinya kaa furto. An waxaan gari waa waxa dowladda Soomaaliyeed ama dowlad goboleedku ay Kenya u qabanayaan iyadoo dadkeeda laynaysa. Faysalo arrintaas shacabka Soomaaliyeed may weydiin kartaa. Waxa nimanka maanta ama baarlamaan ha noqdeen ama kuwa madaxnimada raadinaya waxay Kenya u tagayaan oo dadkooda baabiinaysa, waxay Kenya u tagayaan oo ay u doonayaan inay meesha ku samaystaan. In adag baarlamaanka, waxaan dhegaysa baarlamaanka Kenya oo leh war nimanka madaxa Soomaalida maxaa ka qaldan, maxay wadanka Kenya u imanayaan oo ay ugu samaysanayaan waxaa la yidhaahda promotion ama soo bandhigid inuu madaxweyne ka noqonayo dalka Soomaaliya. War damiirka ragga Soomaaliyeed goormuu lamid noqon doona ragga Kenya ama Uganda ama Tanzania, goormay lamid noqon doona? Weli indhahayga ma saarin nin siyaasiya oo Kenyaatiya oo dalka imanaya Soomaaliya oo ku qabsanaya inuu mushrax dalka Kenya kiya. This is a shame. It's a shame. Waxaan wax loo dul qaadan karaa qiimaha. Anugu ma garanayo sacabkan Soomaaliyeed ee nimanka intay Kenya yimaadaan madaxda Soomaaliyeed kacaynaya ee markay wadanku u noqdaan haddana ililili loo leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha xishooda, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa qoryaha u qaadana ha xishooda, ilaahay ka baqee. Qabiilna wax ma tarayo, qabiil qabiil ka adag ma jiro. Anu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha raacin ninka iyaga wax u qabanaya, ha joojiyin qabyaalad ama waqooyi ha joogo ama bari ha joogo ama koonfur ha joogo ama galbeed ha joogo. Soomaaliya waxay u baahan tahay rag daacadan. Soomaaliya waxay u baahan tahay sida rag galbeedka ilmaha Ingiriiska. Do you think shacabka Ingiriiska way seexan lahaayeen haddii ay Raashiya bomb garaynayso? Do you think haddii dowladda Ingiriiska wax qabanayso, wallaahi way duuli lahaayeen, ilaahay ka sabay, waxay ugu tegi lahaayeen mooska, ugu tegi lahaayeen. Raggii Soomaaliyeedna way barjaynayaan meesha Kismaayo laga burburinayo, ma way haystaan baqoosha. Wayahay mudane ducale, waad ku mahadsan tahay warbixintaadaas. Qaybihii dambe barnaamijkeena ku sii siqaynaa. Xaqiiqdii waxa weeyaan wadankan Ingiriiska waxaa jiraa dad ku dhawaad ilaa 500,000 ama 500,000 ayaa ku nool. Waxaa ku nool arday aad u tiro badan, dad aad wax u bartay, dad badan oo cilmi leh, dhalinyaro badan oo haldoor ah oo aad yacni u qiimo badan. Qadiyada markay timaado Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa inay aad ugu kala qaybsan yihiin. Maxaad isleedahay adiga ka ducaale ahaan khibradaada bulshada Soomaaliyeed, ugu yaraan hal dhinac baa timahooga loo wada xiri karaa oo ay qadiyada Soomaaliyeed isku soo dhaweyn karayso? Soo dhawo mar kale. Number one, akhi, waa dowlad la'aanta. Because sidoo burburkii u dhacay shacabkii Soomaaliyeed ee kacay maysa arag rag intay isu yimaadaan ereyadii caawa halkan ka yiri oo kale ragma jooga. Rag qabiilo u fadhiya halkan. Soomaaliya waxay ku dhisantaa 4.5 bulshadii waa sii kala fogeyna. Midda labaad oo dhibaatada noogu horreysana, wadankii waxaa loo qaybiyey Puntland, Somaliland, Galmudugland, Jubbaland, South Westland, dadkii qabiilaha loo qaybiyey. The second problem. The third problem, halkan wadankan aan joogno embassy kuma lihi. Eritrea oo shal dhalato 30 sano jirta embassy bay ku leedahay for the last 30 years. Annaguna annagoo 61 jir ah 61 years Soomaaliya maanta intii xoriyadda qaatay hal embassy kuma lihi. Maalintii siyaad barre uu tegay ayaa embassygeena wuxuu ku yaala safaarada Kenya opposite-keeda ku yaala, dad baa maanta tegay. Yani sidee dhalinyaradeena aqoonta lahayd? Qofna waxba uma sheegaye. Macirku uga soo degay waa may madax kuwa u yimaada qabiil bay barayaan. Soomaaliland bay barayaan, Puntland bay barayaan, Jubbaland bay marayaan, South West bay barayaan. Dhalinyaradan waa kala qeybiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed, they don't know who they are. Are they Somali? Are they British? Are they Australian? Are they Americans?
Are they Galmudug or Jubaland or whatever, whoever they are? They don't know. There's a confusion among the Somali people. But wadankan every single year big meeting ku sameeyaa every single year ma hafad ma waxay kireystaan inta meel ku taal oo meel sport ah waxa isku yimaada dadka Europe joogo iyo dadka America joogo ba halkaas isku yimaada arimaha wadankooda kaga qof walba oo Eritrean maanta lacag buu wadankiisa ku bixiya anagu maanta wax ka sugeyna United Nations Europeans Americans is a shame you know dadka Soomaaliyeed waa inay farmaajo lacag siisa bixiya 120,000 ku sanadkii qaato waa in aanu bixinaa we have to become in a tax base qolo deno waa u yeeri karnaa halkan loo halkan wadankan maanta aan joogno MBC waa dhisan karnaa sidaa jeeg 100,000 gino waa 1 million waa iibsan karnaa guri one day baan ku iibsan karaa waa loo sugay dawladda Soomaaliya ma ba shaqaynayso waa aan sugeynaa sabto mid kale masajidada waa zero bariga masajidada loo sugay maanta quraanka dadka lagu baro xaalada masajidada inay noqdaan meelaha community-ga laga xukumo hooyada xanuunsanaysa maxaa leela ilmaha laga qaati in laga caawiyo guriyaha in laga caawiyo muxuu yiraahdaa community activist meel ka soo dhaniyo football meel ku ciyaarto meel ay bahal ku ciyaaraan yaani community in la sameeyo waa wax sida Eritreanka ay sameystaan annagu ma activity-ga amni marka akhi problem ku waa inta aan shay waa dowlad la'aanta iyo Soomaaliya oo aad qareenada dafirsi waa green blue yellow red whatever purple sasa laga sameeyay taas oo u taagan qabiil nimanka Soomaaliyeed ee maanta jooga ama dadayda han noqdeen ama ragayga waaweyn waa qabaailo anuu marka generation key wadankan ku dhashay oo doctoriska iyo lawyeriska oo qoonyahanada waxay sameeyaan meeqan qabiil ma dhex gelin ma doonayo ila waan in ingiriis ku dhashay marka problem ka maanta jir waa annagu dowlad sax ah oo dalki ka dhalatay oo one man one vote ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ama ku qurbaan noqoto ama ku dalki joogo arurta Soomaaliya aan Soomaaliyeed ama ku hadda wadamada kulul labadaba dhibaato qaban future code is a bleak bleak waxa la yiraahdaa waa madaw yahay sababtu kuma dayo ku sheegay anaga ma generation tii dowladdu ma soo iyo adigaba laakiin kuwa maanta dhashay dowladda Ingiriiska ku koray ma yeelan musuqmaasuq iyo qabiil ma yeelan kaama yeelan kuwa halka jooga samaanta waxa la baraa qabiil iyo qori qol wax ku qabsa iyo qabiil iyo qaar marka akhay dhibaatooyinka ayaa keenaya in dhalinyarada wadamadan wax ku bartay inay dhulalkooda iska joogaan oo shaqo ka raadsadaan ama ay jeelasho galaan waxaas waxa ka mas'uul qabiilada Soomaaliya maanta madaxda nooga dhiga 4.5 ayaa mas'uulka ilaahay subxaan ka bariya subxaana wa tacaala in rag wanaagsan oo quluub wanaagsan oo garanaya dowladnimada waxay tahay wallahi meelaha qaarkood dowladda Soomaaliya markii lagu yiraahdo dowlad bay ahayd yacni dad baa ku isaagay laakiin maanta dowladda Soomaaliya markii Kenya bal Kenya ba maanta noo soo farbaxsanaysa hal maalin waqtigii siyaasad baray hal maalin baa lagu qaban karay marka new dhibaatada Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliya maanta waxa halka gaarsiiyay waa dowlad la'aanta Soomaaliya ka jirta iyo maxaa la yiraahdaa iyo MBC la'aanta wadankan UK okay ducale gabagabadii barnaamijka waxa tahay inta badan aanu aragnaa adigoo ka hadlaya ama u ololeynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta xabsiyada kala gedisan ee wadanka Ingiriiska Soomaaliga ina ka dhalinyarada ah ee Soomaaliya jooga rajadiisu way madowdahay baa tiri kan qurbaha ku noolna waa la mid ee dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaad moodaa taranki Soomaaliyeed maasha Allah nagu badanaya waxa weeyaan dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay noqdeen gacansar yaani mid hadduu xabsiga ku jiro mid kala banaanka taagan mid hadduu soo baxo kii kala weedaaranayo saddex wada dhalatay afar wada dhalatay lix wada dhalatay ayaa qaarkood xabsiyada ay ku jiraan waa arrin aad u murugo badan hooyooyinka Soomaaliyeed la daala dhacayaan la balan balayaan cid kale oo ka caawinaysan jirin bal arrintaasi marka aad soo bandhigto ama aad la kulantaan xabsiyada waa maxay fariimaha ay dhalinyaradaasi ay xambaarsan yihiin ama waxyaabaha ay doonayaan in ay maqlaan bulshada kale ee Soomaaliyeed iyo inta badan dhalinyaradu waxay doonaysaa dalka Soomaaliya dib ugu noqdo conviction code in aad u dheer macnaha xaragga dhalinyarada Soomaaliya lagu xukumaa qaarkood 30 sano qaarkood 40 sano qaarkood 25 sano kan ugu yar baa 4-5 years la gelinayo qof oo marka offender aan noqotid ama dambiile aa wadankan xabsi gashid waa adagtaasaa shaqo ku heshid markuu qofkan soo baxo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayay kala kulmayaan dhalinyarada wadankan joogta shaqa la'aan ma shaqaysan karo at least waxaa laga 3-4 years
inaan dibadda joogo oo aanu shaqo helaynin. Caydu saxiixaya, qalab yar buu galayaa, waa laga jaraya. Hooyo keligeedaan haysata. Dhibaatada wadankan anigu been ima sheegaa caawa. In ka badan 100 guri oo Soomaaliyeed cagahayga. Ma dadka Soomaaliyeed cagtooda ka sheekeeyay. Laakiin in reality waxaan qarin karaa ma. Haddaan been iska dhaafo, Ilaahay ka baqo. Ilaa iyo 92-93 guri ragu ma arag. Waa guri aanigaan tagay. Inta badan waxaa joogta hooyo wanaagsan oo ilmahan xijaaban oo ilmahan doonaysa. Laakiin waxaa ka xoog badan bay'ada maanta ay ku nooshahay. ilmuhu 13 markuu gaaro ama 14 gaaro hooyadu ma celin karto ama gabar baa ilaahay inuu hagaajiyo mowd sidoo kale ma celin kara meelaha ay kasoo bilaabayaan dhibaatadana primaryga ma aha waa secondaryga secondaryga qofku markuu gaaro marka ay weeye marka uu xariga goosamo marka dhibaatooyinka maanta noogu waaweyn ee dhalinyaradu ay waxa u galaan waa dhaqaale xumada hooy keligeed weeye waa single way ama way shaqaysaa wax yar bay qaadataa ama ceer bay qaadataa weli berigii hore dhibaatadu waxay dadkuma shaqayn jiray hadda waa wada shaqaysaa maasha allah marka dhibaatooyinka ay maanta ku qabaan xabsiyada dhalinyarada soomaa ilaah iyo marka ay saarayeen laakiin halkan hamuum uma qabaan wadankii bay leeyihiin waxay raadinayeen maxaa la yidhahdaa meel ka bixi lahayeen laakiin nasiib darro ma haysato because dowlad soomaaliyeed oo maanta matalaya ma jiro qabiil matalaya oo dhalinyarada u gurmanaya ma arag wallaahi been kuu sheegay qabiilasta soomaaliya hereere meelbaana nimanka abuurka ka keena raggooda halkii ka buuxa rag badan oo muqdishoha joogeen hargeysaha joogeen garowe ha joogeen meel kastaa joogeen abuur afka ka keenaya wiilashooda waxay ku jiraanin xabsida halkan weli ma arkin nin madax soomaali ama wadankan ha yimaado ama ha joogo ama retaar ha noqdo weli niman intay usoo gano hooyo keliyaan arka wallaahi inaan been sheegin hooyooyinka soomaaliyeed ilaa ha dhaaf ilaa ha dhowr runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hooyooyinka soomaaliyeed waa kuwa u taagan day and night waxay noqdeen raggii iyo dumarkii soomaaliyeed hadda banaanbaxaan sabtida samaynayno waxa ugu badnaan doona waa dumar maalin baan xasuustaa anu guryo 2018 xaafadda brantl ee banaanbaxaan samaynay 4 baanu ka samaynay anin saaxiibkiisaas waxaanu ahayn 97 qof 7 nin baan ahayn inta kale 90 kale dumar bay ahayn haddii ilmo aanu doonayno banaanbax maanta inaan u samayno 80% waa dumar marka dumarka soomaaliyeed kaalin xoog leh ayay ka qaataan dhismaha bulshada soomaaliyeed waa laf dhabarta dhalinyarada waxaa xabsida ugu tagaya wallaahi aabayaal ku yaryi wallaahi beenaan ka sheegin xabsida waxaa tagaya oo maanta doonaya ina dhalinyaradaas ama kula soo xiriiraya inta badan oo hooyooyinka marka hooyooyinka soomaaliyeed credit weyn ayaa lahaya baraka allahu fiikum ayaa leeyahay afroonowse ilaa dowlad la helo dhalinyaradun ma joogsanayso inay xabsida gasho dhalinyaradun ma joogsanayso inay drag inay iibsadaan because ma garanayaan xataa islaamnimadoodiba qaarkood khiirkeel ku jirtaan waxay ku korayaan drugs alcohol iyo wax kasii xun marka qaarkood baa lagu leeyay maanta walciyaadu billaahi diintii ka baxa ma diin ma haystaa marka dhibaatadaasoo dhan waxaa keenaya dhibaatada dalkii ka jirta oo 30 sano inaan dowlad saxa la dhisin waxaanse rajaynayaa ragga maanta u ordaya inay noqdaan madax soomaaliyeed mas-uuliyad weyn ayaa saaran oo ah bulshadan dibadda ku dhiban iyo kuwa gudaha joog ma aha inaad billa soomaaliya intaad tigto aad shaar cad iyo suud intaad isku soo daagtiy inaad qof caydo ama qof aad ammaanto ma aha is about big responsibilities inaad 13-20 million oo soomaaliya oo dibadda ku dhiban america ku dhiban yihin canada ku dhiban yihin australia ku dhiban yihin european oo dhan bay ku dhiban wadanka maanta ugu xun wadamada yurub afrolo waxa weeye wadanka norway runtiina dowladda soomaaliya iyo madaxda soomaaliya inta way ka baqa ana waxaan oran lahaa norway ha loo tago dowladda norway banaanbaxa lagu sameeyo oo ilmaha soomaaliyeed ee ka badan 3,500 oo caruur soomaaliyeed in dowladda soomaaliya intay dawladu geyso inay kasoo rarato waayo wadanka rashi waxaan xusuustaa adigu 6-7 sano ka hor madaxweynaha wadanka rashi putin ninka la yihaahdo dayurad iyo 2 lawyer buu u diray in 2 caruur oo rashiyaana oo ay waalidkood laga kaxaysa dowladda norway dayuuradaa soo saaraa la yidhi haddii kale consequences ayaa dhexdo marka waxaan u baahnaa anagu rashi 2 mid miliyan laakiin ilmaheena soomaaliya dad u dooro oo madaxa weli ma arag nin minister oo caruurta soomaaliyeed ka hadlay oo wadamada yimi weli ma arag nin madaxweynaha oo caruurta soomaaliyeed ama dumarka soomaaliyeed ama kenya ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto ama wadamadan yurub ha noqoto ama america ha noqoto weli nin ka hadlaya ma arag marka runtii aad iyo aad baan ugu xumahay
hooyooyinka soomaaliyeed aabiyaalka soomaalida waa isku qabanayaa. waxaan leeyahay caruurtiina haddaad doonaysaan isla noolaada, number one. Number two, labaduba mas-uul waa inay ka noqdaan siday u ilaashan lahayn caruurtoodan, inay ku dadaalaan haddii mid maqan yahay midka kale inuu ilaaliyo. waa sida xoola iyo caruurta waddamada maanta jooga, haddaan la ilaalin gaaladu uma ogola. ma arkaysa caddaanku inta badan way galaan, yes, laakiin sideenoo kale maa boqolkii waxaa laga yaabaa inay soddon ka gasho, annaga boqolkiiba boqol way galeen caruurta soomaaliyeed. dhibaatadaasna waxa weeye dowlad la-aanta, waalidkii kale single mothers oo waalidkii kale tegaya, iyo environmentigii ku nool yihiin. intaasoo dhan ayaa keenis. waxaan rajeynaya in dhalinyarada soomaaliyeed dowladda dhalan doontay kuwa maanta joogaba inay ka fekeraan sidee dhalinyarada xabsida waddamada reer galbeedka ku jira sidee ay uga kaxaynaa, sababtoo ah taxpayerska waddamadan halkii waddanka ingiriiska oo kale, halkii qof oo xabsiga ku jira dowladda ingiriiska wuxuu ku fadhiyaa 50,000 pounds konton kun oo gelin. marka dowladda soomaaliya xataa 10,000 haddii la siiyo ama 15,000 la siiyo, dowladda ingiriisku way yeelin, laakiin problemka meesha yaalla wasiirba ma helaysida soomaaliya. there is no single wasiir maaragtay oo prisonka, haddaa maanta tiraahdo wasiirka maaragtay prisonka soomaaliyeedka wallahi indhahaynaan saaray. this is the problem aanu hayno. taa dowladdaan doonayna waa mid aan ingiriiska ka dhisan, muslim ma aha, laakiin dhaqanka islaamka oo kaleeyay. marka haddii soomaalinimadu ay doonayso inuu qof baarlamaanka galo, maaha inuu qabiilkiisu galo, xataa kuwaani qabiilkayga waxay maanta ka qabteen eriidaanka ima majirto. marka afrana aad iyo aad baan ku salaamayaa. wayahay inta aan gunaanadkii maxaad ugu baaqaysaa dadka aad filayso maalinta lixdaatanka inay ku yimaadaan, baaqa aad u direyso muxuu yaad kusoo xiraysaa? afrana aad iyo aad baad maadsantaa. walaalaha waddanka UK degan, waxaan ku codsanaynaa haddii ay doonayaan in ay badbaadiyaan shacabka soomaaliyeed ee gobollada jubbooyinka ee dhibaatooyinka aadka loogu hayo, hadday noqon lahayd cirkoo laga duqayo iyo hadday noqon lahayd dhulkoo laga burburiyey intaba, waxaan ku cadsanay 6:10 subaxnimo ilaa iyo 6 galabnimo in laysugu yimaado meesha la yihaahdo 10 Downing Street oo ah aqalka uu degan yahay Prime Minister-ka waddanka UK. waanu doonayno in aanu ilaalino, yacni waxaan halkaa u tegeyna waxa weye in Kenya laga saaro waddanka. number two, in ciidamada huwanta ee loo yaqaano African Union guud ahaan waddanka laga saaro. weli adduunka lama arag waddan inta ciidan shisheeye yimaado dhismo hore looma arag. marka shacabka soomaaliyeed ama madaxda soomaaliyeed ha iska dayso inay relyinow sharabdarada aan maalin walba xanuunka igu haysa in Kenya aniga duqayso oo dadkayga layso oo dowladdeeda aamusan tahay shacabkiina aam dowladda keliya dembi ma laha, shacabka laftigiisa hadday iman waayaan dee waxay ka mid noqonayaan Kenya waxay samaynaysaa raalli ku maha. marka shacabka soomaaliyeed aad ku wanaagsan Kenya Ethiopia waxaan ku saarnay waa qayladii meesha aynu ka samayn jirin iyo warqadihii la qori jirin iyo la hadalka Ingiriiska insha allah. marka waxaan rajeynayaa qaadkan sida lagu joojiyo, qaadkan waxaa lagu joojiyay bulshada soomaaliyeed iyo dadaalkii ragga qaarkood la yimaadeen, runtii credit baan ku siinaa. sidii oo kale dowladda Kenya haddayno maalinta petition baan u gudbin doonaa, kolay nolooma ogolaan doono, laakiin downstream kolay waan samayn doonaa anagoo wadna inaan maalin geyno. weliba dadka soomaaliyeed maalintii waxaa ka codsaday 10,000 qof inay timaado, 10,000 qof haddaan ku nimaadno at least xataa baarlamaanka waa gaarsiin kara petitionka, not only prime ministerka, inaanu gaarsiino baarlamaanka UK. haddii marka aanu 20 ama 30 ama 100,000 ka dhignana, dee baarlamaanka ingiriiskaaba looga hadli doonaa in ciidamada African Union in laga saaro soomaaliya. waxaanse caawarba halkaan bulshada soomaaliyeed, milisha soomaaliya qoryaha wata ee dowladda soomaaliya ka baqayso inay qoryahaas ka dhaafeen. al-shabaab lafteeda waxaan caawaleya warnimiyo qof soomaaliya dishaan ama bamaa ku qarax saaxiibiin ma tarayo adduunya akhira waa ku sii jeysa. markani cabsi idinkaa laydin ka baqayaa, ilaahay dadku kama baqayaan, madaxda soomaaliyeed inay idinla hadasho ma ogola oo waydinka baqayaan. nimiyow ilaahay ka baqa, Kenya hanoo jibinina oo dowladaha kale hanoo jibinina oo maanta idinkaad nalagu haysta oo Kenya marmarsiyiin maanta ay dadka soomaali ugu soo gambarayso waa idinka. nimiyow khayr allah idin siiyo, khayr allah idin siiyo, waydin ducaynaynaa nimiyow dilka dadka soomaaliyeed ka dhaaf, qaraxa joojiya, dowladnimada ka qayb qaata, na xukumo islaamka nagu xukumo, diyaar baan unahay. ilaahay wuxuu yidhi waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiriin. war ninkii aan ilaahay diintiis ku xumin kaafir wey soomaalidu ama ha yeela madaxa soomaaliyeed dhagaha ku shubteen caawa halkaan uga sheegi doon maxamed cabdullaah farmaajo iyo ragga ka sokeeya iyo ragga maanta u qabqable oo dimuqraadiyadu doonayo ilaahay baad ka soo horjeeda. ilaahay wuxuu yidhi waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. is clear clear
ninkii diinta ilaahay ku xukumi waa ummadaas waa gaal imul kaafiru ilaahay ku kufriya annagu ma aanan oran legislatiga annagu ma aanan soo dejiyo allah soo dejiyo bini aadamku qofku waa inuusan reer galbeed iyo waa carab iyo iyo waa soomaali iyo iyo waa kan iyo waa qabiila ma qofku waa inuu ilaahay ka bado walaalkay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya bulshadan soomaalida wadanka uk joogtan waxaan ku codsanaynaa maalintaa inay yimaadaan iyagoo u imaanaa ilaahay dartiid iyo dadkaa walaalaha soomaaliyeed inay badbaadeen iyo dalkaa soomaaliyeed adigana runtii aad iyo aad barnaamijkaana galabtii kaga qayb gelisa runtii afraan waa ku dhogaan waad nagala qayb gashay raggii safaaradda aynu isla taagnayd baad ka mid tahay oo insha allah caawa waxaan kuu soo diri doonaa barnaamijka ku qaban doontaa anigi iyo adigi iyo rag tobaneeyo dumar isku jiro tobaneeyo oo calankii soomaaliya saa wadaysan inaad haysta umale laakiin caawa insha allah waan kuu soo diri doonaa dad rata barnaamijka ayaad qayb kaga soo dari doontaa insha allah marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya dadweynahana daawanayn waxaan leenahay thank you very much may allah bless you and bless your children soomaaliyana ha noolaato ha israacdo waxaan ilaahay ka rajaynaya oan caawa ilaahay ka bal in dad badan halkaa yimaado ilaahay ka rajaynaya in aan kenya wadan ka saaro waxaan ilaahay kalo ka rajaynaya madaxweyne qalbi wanaagsan oo qulubta soomaaliya isu keeni kara oo aan dadka soomaaliya intuu meel soo istaago xanaf wadanin oo soomaalinimadu ku weynsan oo cadaaladdu ku weynta oo ilmaha soomaaliya iskuulla u dira oo cusbitaalla dhisa oo wadooyin dhisa oo kan xabadda isugu tuulayaan xabad ku tuuray ragga maanta shabaabka laynaya aan runtii ma jecla ayagoo shabaaba in la laayo maanta ma jecla waxaan jeclaan lahaa nimankaa rag loo diro because haddii lala hadlaa qofka soomaaliga abowu wuxuu ku dhaamamaray iyo walaa marka aanuun hadalkii dib ugu noqonaynin waxaan rajaynayaa in bulshada soomaaliyeed qabyaaladda ka baxdo ilaahay u noqdaan dad muslimiin noqdaan wadamadii dariska iyo adduunka o dhan banalayaan dad muslimiina isku afar isku luqada yani xin iyo walaal iyo baalki ana hadda soomaalida qabiil inaan sii badi warka ma rabe dadka soomaali qabiil aan related ku ahayn ma jiro every somali area related baan ku ahay maxaa keenaya ilaahay baa iga dhigay shaksi soomaaliyeed marka inaan maanta dadkii soomaaliyeed intaan meel sigo qabiil ku kala soco marna ma yeelo haddaan meel ka hadlay inta badan waxaan ihahdaa war dadka soomaaliyeed waa marka afroon aad iyo aad baan ku salaamayaa dadkana daawanayn insha allah aad iyo aad baan usalaama waxaan rajeynayaa aan hadalka kusoo gabgabaynaa insha allah in bulshada soomaaliyeed 26th June waa sabtida prime ministerka wadanka uk gurigiisa hortiisa way yaqaaneen waxaana u dhow train stationka la yihahda western minister waa 10 subaxnimo ilaa iyo 6 galabnimo aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dadka daawanaya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adigaa mudane ducaale yuusuf oo ku magac dheer seyga barnaamijkeeni gaarka ahaana inta ayaan kusoo afmeerinaa dhammaan daawadayaasha qadarinta lana